guddiga joogtada ee golaha guurta ee Soomaaliland ayaa waxay maanta kulan la qaateen maareeyaha hay'adda duulista iyo madaxda Soomaaliland waxaana ujeedada kulankaasi ka warbixiyay gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha guurta ee Soomaaliland xalli aan dayib iyo soo kala tole maareeyaha Cumar Said maanta halkan waxa fadhiya guddiga joogtada ee golaha guurta ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo si shaqaysay inta golaha maqan yahay halkan maanta aan uga yeernay maareeyaha duulista iyo hawada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu ka wareysanay shaqadii qoranka u hayay si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu noogu warramay wareysi yaanu ka qaadnay iyo wixii uu nooga warramay iyo wuxuu qaban doono iyo wuxuu qabtayba uu nooga warramay insha allah waxaanu gaarsiin doonaa golaweynihii wuxuu maareeyo noo sheegay waxaan maanta halkan kulan kula yeeshay guddiga joogtada golaha guurtida jamhuuriyadda Soomaaliland oo sida guddoomiyuhu sheegay ah guddida sii shaqaynaysa inta goluhu maqan yahay waxaan uga warramay hay'adda duulista iyo madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland waxyaabihii u qabsoomay sanadka 2021-ka waxyaabaha hadda socda iyo waxyaabaha sanadkan soo socda iyo sanadka dhammaadkiisaba la sii dhammaystirayo halkaas waxaan runtii isku weydaarsanay su'aalo iyo wixii macluumaad ay uga baahnaayeen si waafi ayaan ugu gudbinay waxaana ka mid tahay wada shaqaynta xukuumadda iyo golayaasha jamhuuriyadda Soomaaliland waayo dowladdu waa mid saddexdeeda golaba wada shaqeeyaan in mar walba la isku xilnaado oo wixii xoga la weydaarsado wixii tala ah aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay waana kulan ka mid a un kulanadii caadiga ahaa ee goluhu yeelan jiray horena waana u nimid sanad walbana waa iman doonaa aad iyo aad bay runtii xildhibaanada iyo anigu baan soo afkaranay islamna meel dhignay howlihii qaranku dhammaantay naga sugayay xamse dalxa wararka telefishinka saab hargeysa waw asbuulkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa